taasi waxay ahayd markii dantii halkii aanu dhowr casho joognay eenu ku jacsadnay iyo sidaanu ahayn shan afar casho sugaynay iyo sidii lanoo ahba subaxnimona lanoo dhaafay goortii amintiina aanu isunoqotay ayaan dhowrka sa halkaa ka faaleeyo midii taasi u horeyso. Gereer waan iska daayayo labaaydan dartoodiyo dambabaan uga yaabayo darajaanu lahayne markaanse dilkii alaamka daliilkiisa ka qaadame hadba diiradu saaro dabintaydu ma seegto dadkuna waygu yaqaano sida dawri libaaqo dibjir xoolo gulanayayo intuu dhiiga durduurtay dubaxdiiga dhargayo hadba diilu qayaaya diyaalkayga yaluuqdiyo doobtayda la gardanay. Dajiyayoo ka dugeeye midii way midii waa dariftayda dadkuna way la qabaayo midiina waa duqadeena midiina way dihinaydo midiina waa dadanteena midiina waa dacwadaydo ayada waan ku dambayni. Midii waa dariftayda dadkuna way la qabaayo markaad soo dirtay taarkeed kasoo duushay maqaadish gamankan dalbanayo dadkana waanu yeenayo dadulan maanu ahayno duya maanu dhaqaynine cidna maanu dilaynine dardaabu xamartooyad udadaaba xidhnaayo doogna waa ka nijaaso durmadaanu ku aasnay wakadaanka ku haysdo gawsihii isdileene dargamdooda maqayso. Dawgun baanu tubnayoon aad ba geesu deynayo dib jir baanu ahayno dilaanagu qaadayo dibintaau dhacdeenba haddana soo deg deg deeno intan waagu dilaacin aman digba dhawaaqin dawaalaadu mardeeno dawaalaadu mardeeno dabintaanu qunaynayo dalkan maanad aqoonine dalkan maad garanayniye dembiga cadamooy. Dambigaa idimuuyi ayadun waa dariftayda dadkuna way la qabanay dajiyayo ka dugeeye dood kaleedana waay midiina waa duqadeena ilaahi daaimahaaye diin wanaagsana siiyaye dembi dhafka lahaaye dayibow nabigiisi jibraa'iilu digaayayu uu daliishay qur-aankae noogu duugay kitaabkae istiqlaalka dalkeeniyo calankayna dul joogiyo deeqda noogu yaboomayo tiina deeqday ka yeelay. Daasina waa duqadeenoe dejiyo ka dugeeye dood kaleetana waayo midina way diinay. Dad waan joogno dowlad gaalaamooye nin soomaalidu doortiyo duqaydii baarlamaanka duqaydii baarlamaanka damashaadiyo feenada sanguudo demayo loo dabaldegayo doorkana ugu horayso dabaysha isbedelayso duligayo wanaaga daayin baa isku doorjo ayana way dihinaydo. Ayana way dihinaydo dajiyo ka dugeeye midina waa dadanteeno midina waa dadanteeno dadaniita walaysayo dunidii ka habsananayo inaka ugu dambayno dundumaan dhaqdhaqaaqine dhammaantan jirkan waynayo isu dhibnay dugaago soomaaloo kala danadsan haddaynaan isu duubin haddaynaan isu duubin durkin mayno qadaawe cidna daafici maynoe diyaaraadka sabeenayo madbacii dananayo dabaabaadka gurguurta dawalkii ku balqaaday marad ruushan u doontaan nin walbaandhan u duule.
ayana waa tidinteen dejiyo ka dugeeye dood kaleetana waayo midina waa dacawadayda malintii dabku qeeqayan isdamargiis diidne malintii dabku qeeqay isdamargiis diidnay isdamargiis diidnay nimankii danda sheegdaya dariiqooda kaleexane dacwadooda dhammaystee dalkan qaawaan joogno dulligii istimaarkiyo danaarkiiba gasiibaye garal daaqad ka saaraye dudadaanu ahay dowlad soo gashay leeyihiine danteena laba diidaya dabuubaanu maqlaynay dareen bankan qabnaayo dugsigii baarlamaankiyo dekedii xamar baale berbera dadku ha qaado dooniyaanay ku weeqan duqaydii baarlamaankaay labada kala daayo yaala doymalahaaninayo yaalaayamay.